shirka golaha wasiirada maybal linku hadlay dhowr qodob yaa linku hadlay an ka horeeya safarkii madaxweynaha dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane cabdicasiis xasan maxamed lafta gareen oo uu sekadeeri magaalada muqdisho safarkaas madaxweynaha maybal linku warbiyey golaha wasiirada uusan sheegay intii mayleraayuse habraacgii doorashooyinka laaska afgoraday sidii doorashooyinkaasna liin dardargelin lahayna layska afgoraday dadkii liin xil saara lahaaye mase mayleraayuse layska afgoradayna intii naftashoona mayleraayuse tareenada badan la siiyo doorashooyinkaas sidii liin tababar lahay i badan ayoo nin ku warbiyey madaxweynaha taasna laaska afgoraday iyo khilaafkii dowladda federaalka madaxda ansareyti an dhexay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha intii mayleraayuse kaalin weyn ku qaaday madaxweyneheen sharafteleh kaalintaasna uuse meel fay la marsiyaayeen oo siina safar gaaban haan ka bahi caasimadda kumeelgaarka magaalada baydhowo laakiin ha ku kutabi hoolo yeedo meel fay la maraasa waana sida uuse ka hamil dheeriyey ama ka rajo dheeriyey intii la gabagabeeyi doono guulna ka dhammaada doonta ya rajeeya madaxweynaha yana nin ku warbiyey ciidanka maasinyi may kaleedoo laku hadalay wasiirka amniga usiina guutaan amniga deegaanada koonfur galbeed usiina ninku warbi amniga koonfur galbeed xaaladii eedan faylata alxamdulilah ilaahay nin zaa-idi inkastoo nimanka nabadiidka iska dayayaan intii mayleraayuse iyo amnigaas qalqalgeliyaan oo xirfad kasta ama si kastabiyo adeegsadayaan sidii amnigaas iyo kuku horseeda lahaayeen ama an qalqalgeli lahaayeen laakiin mayba rooge laamo ammaankiiya roogan yoona ciid anka hoolano sidii kuku horseeda lahaayeen dhibaatooyinka nimankaas mareegayaan laakiin yoona iska dayaan in badan intiyo dadka dhibaatayanoo masaakiinta dhibaatayanoo mayleraayuse dadka walba galabsanayo dhibaatayaan ama amnigiio mayleraayuse qalqalgeliyaan iska dayaayaan laakiin ciidamadaana geesiyaalka iyo roogana yoo ku horseedayaan alxamdulilah marka lankastana golo wasiirada mayba hajeediyana intiyo ku codsadaanoo shacabka khaasatan intii lankastaba amnigaas ku shaqeeyo dowladda la shaqeeyay golo wasiirada nafshashoona wasiirka mayba codsaday intii amnigaas laysku wada shaqeeyay madaxweynahana hajeediyey wasiir kastaba amnigaas intii eeta mas-uuliye wadareed intii eeta iyo madaxweynahana hajeediyey kusoo dhawaada som t v soomaaliya fadlan taageeradiina waxay noo tahay dhiirigelin subscribe saas kanaalka sheergaray like saar videoga mahadsanid